tiraahdo wa maasantiin xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal xubnaha golaha wasiirada odayaasha dhaqanka duqeyda dhalinyarada haweenka murashixiinta hanku ka hayo inay u tartamaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliyeed dhammaantii waa idin salaamayaa bahda saxaafadda marti sharafta kale waa ilaahay mahadii maanta inaan cududeenna muujinay weliba dadku imika waa ka badnaan lahaayeen intaa ilaa 1000 qof baa jooga sida la ii sheegay oo isu soo baxay ka badanna waa iman lahayd haddii aynu stadion muqdisho nidhaahno maalin aan isugu soo baxno dadka diyaarka u ah ama inay hannaanka doorashada ka qayb qaataan ama codeeyaan ama ay dowladniska soomaaliyeed qayb ka noqdaan oo cududooda muujiyaan way ka badnaanaysaa aad baan idinka mahad celinayaa kulankani waa kulan lagu taageerayo geeddisocodka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeed ee soomaaliya oo ay ku muujinayaan muwaadiniinta soomaaliyeed ee gobollada waqooyi siyaasiyiintooda aqoonyahankooda indheergaradkooda iyo xildhibaanadooduba inay diyaar u yihiin u taagan yihiin u midoobeen gacmaha isu qabsadeen dibudhiska qaran soomaaliyeed oo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo ku jirta waxaan filayaa cabdixakiim baa ka warramay geeddisocodkii iyo inta dhufaysayna lalaga soo saaray iyo inta goor ee madaxweynuhu tanaasul sameeyey waa sharcigii doorashada ee ugu horreeyey ee nidaamka b r ka ku salaysnaa degmo doorasho keliya iyo in dalka oo dhan doorasho midaysani ka dhacdo madaxweynuhu tanaasul buu sameeyey waa ka soo tanaasulay golaha shacabka ay ku wareegtay iyagoo xaq u leh sharci dejiyaanteenniina ah waa ka doodeen guddi bay u saareen guddidaa xubnihii inoogu jiray oo doctor cilmi iyo sahre cabdulqaadir ay ka mid ahaayeen fikirka iyagii baanu u gudbinay annagoo ujeeddadaydu tahay geeddisocodka iyo dibudhiska qaranka soomaaliyeed inaynu qayb ka noqonno waa ku biiriyeen baarlamaanku markii soo celiyey waxaa loo gudbiyey aqalka sare waxaa haddana ka qayb ahaa cabdirasaaq iyo ayuub iyo bilaal fikirka iyagii baanu u gudbinay intaanu shirnay inta innaga inaga khusaysa siyaasiyiinta iyo aqoonyahanki iyo muwaadiniinta ka soo jeeda gobollada waqooyi somaliland qodobadayna khuseeyey in laynoogu daro labada goorba qodobadiina khuseeyey xildhibaanada ay nabadalaa waa ku tareen waa nala tashadeen way nala fadhiisteen guddiyaduna waa nala fadhiisteen saasoo kale haddana waxaa dib u eegis ku sameynayay xildhibaan biix iyo ragay ka mid yihiin oo innaga inoogu jiray fikirka iyagii waa dhegaysteen waa ku dareen mar walba inagu doorashaynu diyaar u ahay madaxweynuhiisa markuu qiimeeyey baarlamaankii la geeyey waxaa dhacday dhuusamareeb 1, 2, 3 inta tanaasul ee la sameeyey waa ogeydeen innagu mar walba diyaar baanu ahayn markii ugu dambeysay waxaa la isugu yimid heshiiskii siyaasadeed ee madaxda maamul goboleedada qaarkood waa ogeydeen oo kamay qayb gelin waxaa la yidhi waa loo gogolbadayaa maxay ee aynu u gogolbadinoo dhegaysanno waa la dhegaystay waa la isu yimid anigu qayb baan ka ahaa waxaad arkayseen kuwa saaxiibadeenna oo lahaa cid inagumay matelin shalaytadan oo u dambeysayna qaaray lahaayeen abwaan soomaaliyeed baa wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiine xaashee nin libin kaa xistiyey xumihii waa yaab saxeexayaasha anoo idinka idin matelaya ayaan ka mid ahaa heshiiska doorashada iyo habraacyada saddexda ah ee lagu dhisaayo guddiga doorashada heer federaal guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer federaal saddexdaba saxeexaygu waa ku yaalla magacaygu waa ku yaalla taa macnaheedu waxay tahay magaciinni baa ku yaal idinkaan idinku matelay waa habraac aynu ku kalsoonnahay waxaydun tusteen ilbaxnimo iyo xadaarad maanta inaad halkaa u fadhidaan idinkoo 1000 qof ah xildhibaanadii labada gole ee kuraasta ku fadhiyey iyo walaalahoodii lahaa waa idinla tartamaynaa oo tidhaahdaan mikrofoonkana aynu ka wada hadalno mar dhowna codku cun iyo cun buu ku wanaagsan yahay ama waa caano jiilaal cambacan dareerye aynu tartanno walaalaheen ciddii ay u codeeyaan xildhibaan qaran ha noqdo soo maaha walaalayaalow koonfuray abiil baanu idiin diraynaa cabashaannu idiin diraynaa baaq baanu idiin diraynaa waxaanu leenahay reer waqooyi haddaanu nahay oo xadhiggii midnimada soomaaliyeed ah oo soomaali midowgeeda qayb weyn ka ahaa oo halgankii gobonimodoonka soomaaliyeed ee 60-kii iyo ka hor door shariif ah oo muwaadinnimo oo soomaalinimo aan ka soo qaadannay xorriyaddii 60-kii calankii keennay heesihii hirgalay ee dowladnimada lagu dhisaayo keennay qaranka soomaaliyeed qayb weyn ka ahayn burburkii kadib qayb muhiima ka ahayn cartayagleelkeedii qayb muhiima ka ahayn
وأقوم هاد علينا مدحون إسماعيل عمر قال له يقول عليه الرير شبوتي دور كي أي كقاتن سومالي يدب إني عجيه ذي سوق تكتو تاقيبا نكاهين دبودس كين تا صوردن حرق جيم بدنا نو تاجنين ونا تاجننا ولا ليالو يشيد أن كشيد واقع مدالسه إسكدا يو دورشان نديارون نهاية كارية ولا ليهم بار نهاية مر دوقف كسومالي مركم شرح قيمة ويرا وركبا وقطب دون عكسنيو أنو مدحون فرماشان تعلين الناس النقدة كيف هذا الكهرو وذي كري حد حد شنو واهل كذا هو حد حدن كرتان هو الله هاللي كرتان لكن هذا أفهمه كاتكتو إسكفوا جيسي وحين نديارونا هاي دورشة وحين نديارونا هاي إن دورش الله دريرو أو أي نو استورنا لقونا كلام نبات قالوا وأي أفضل تيسنا ده مركي دمادان ده وين ترتن لقلا دورش الله قلا مرن كاسي دورش دي بدو بدي جايا فهم عن هذا مو واحد هاي دورش ديار رومي هي dib hal la yugu dhigo maya waqtigeedeen ku dhacaysa doorashada waqtigeedeen ku qabanayna waa ka shaqeynayna haday tabasho jirto oo aad leedahay qof iyo laba iyo saddex baan dareen ka qaba diyaar baa loo yahay in lagu dhageysto oo la yiraahdo qof iyo laba iyo saddexda bal hal la eego hadda meel fiican bay maraysa gudidi shalay waa istoorad gudoomiyey ku xigeen bay doorteen waxa loo dhaqaaqaya jadwalkii inay diyaariyaan in tartan iyo doorasho loo diyaar garoobo loo dareero yaan la idin jahawareerin ku mashquula doorashadii iyo sidaad u xudxudan lahayd cod bixiyeyaashii iyo kursi walba anuu beele kursigiisa kuma haysto kula tartami maayo cismaan xagaana kuma haysto xagaa ilmaadiridii waa la tartamaya beelena ilmaadiridii waa la tartamaya soo maaha waa inaga gudaheenni kii soo baxaaba kii inantu dhashaba abtaan loo yahay marka intayadu xilka joogtay intiina doonaysa inaad timaadaan diyaar baanu nahay inaydun halkii ka sii wadaan oo wax wanaagsan gaarsiisaan wuxuu yidhi ninkii waa la ii dardaar warinayaa darajada iyaaw cirku wuu daroorinayaa goor u di'iyaa walaalow yaynaan isu dardaar warinin walaalow almiidaanu waasic doorashaa diyaar loo yahay oo loo dareerayaa la qaban doonaa insha allaahu qofkii loo calfuun baana soo baxaya heesta maanta la qaadaya waxa weeyaan dibidaati inaan noqdaan doonayaa walaala ii dooray ama daad fii qaaday halkaasaynu maraynaa waa mahadsan tihiin guulaysta guulaysta soomaaliya ha israacdo soomaaliya ha guulaysato soomaaliya ha midowdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu